waxaad tahay arday waxaad higsanaysaa hanaadu sareeya laakiin waxaad ogaataa in wax walba aan lagu gaari karin higsasho oo kaliya iyo rajayn afka oo kaliya ah waxaad u baahan tahay in si dhab ah aad u wajahdo dabaylaha ay cabsidu ay lamaaninayaan waa inaad wajahdaa cabsida nafsad ahaanteeda waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataa oo aad mustaqbalkaaga meesha uu yahay caddaysato waxay tagay way tageen laakiin hadda bilow oo u istaag sidii aad u gaari lahayd buurta meesha ugu saraysa balse waxaad ogaataa in koritaanka buur ay ku badan yihiin dhagxaanta iyo qodxaha inay aad ay u adag tahay haddii ay dhibaato ay ku soo wajahdo waxaad haysataa laba doorasho oo ah inaad horay u socoto oo aad xanuunka u dulqaadato iyo in aad ku laabato booskii aad ka soo kacday wax aqri oo wax aqri maxaa yeelay weli lama sheegin wax ka wanaagsan wax aqrinta in aad buuggaada aad soo qaadato oo aad wax aqriso waxay u baahan tahay geesinimo markii aad wax badan barato ayaad wax badan qaban kartaa waxa ugu horeeya ee aad doonayso waa qorshahaagii ha ahaado in aadan dib dambe gadaal aadan u soo fiirin oo aad la sheekaysato dadka guulaystay oo aad dhegaysato fikradahooda war guushu waa sidii jaranjarada oo kale aadan kor u kori karin adigoo ay gacmahaaga ay jeebka ay kuugu jiraan qofkii habeenkii u soo jeeda mustaqbalkiisa waxa uu gaarayaa heerka uu asaga rabo laakiin aad ay qaraar u tahay in aad habeenno fara badan soo jeedo laakiin waxaa kamac miraha ka soo bixi doona ma jirto wax la dhaho macquul ma aha maxaa yeelay wax walbo oo lagu rafaado waa la gaaraa buugaagtaada aqri oo aqri ugu dambayn waad gaari meesha ugu saraysaa waa adiga qofka wax walba isgaarsiin karaa adiga ayaa isa sixi kara oo boorka iska jafi kara waxaad ogaataa in waxbarashadu ay tahay geed ay xididihiisu iyo caleemihiisu ay aad ay qaraar u yihiin laakiin midhaha geedkaasi ka soo baxa ay yihiin kuwa aad u maac oo aad midhihiisa goosanayso adigoo aad u faraxsan waalidiintaada asxaabtaada ay faraxsan yihiin waa maalintaad qalinka beddelanayso oo aad soo rafaaday soo haraaday soo dhididay laakiin ay ku soo gabagaboobayso adigoo hilmaamay dhammaan dhibaatooyinkii ku soo gaaray